مشرح مدحوينها بنتنا لابوكم صغاري طبعا محمود خليف جبي يوم أنت شجرة يدكو قبطي مجلة الجرو ويا أيها كهل لي عرما بدون أي كم ديهين عرما هدور شدة هجيس كان بديا ده لقى جاري علاج يلومي يتلع قبل كسول يا حالة دامنية مجلة بوسا صو مشرح أكور مري عرما هدور شو ينكا يا جود جا خلاف كأي أنس حين تقولها وكيلة دكوت المامي تدخل كسر لكن أي مر والبقى بلاد دكوت حرنت هاي وح كسر بها مشرح واحد ومدحت يده وجود جي فرق لنا لوها يحولست حلبانة تاسو هدي أي سيس عطوكين كرتا قلق الحمو كت مع ذا كل سنة دور شذا أي شعب كا وجود بين كبيه أي دري أبا خوص أبسن دور شذا بنتلان خوص وجهان سوكون الشيء قف كستو أخر بنتلان إن مسؤولي كسرن تحي دور شذا سي ونجدة ونهيليان إسبدل كا الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم waxaan maanta halkan ka salaamayaa bulshooyinka reer Puntland meel kasto ay joogaaneen waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh runtii safarkii dheeraa ee aan ku marnay gobolada Puntland ee qaatay muddo ku dhow bisha ka bacdi waxaan u baxnay dalka dibadiisa aan shaqo ku aadnay alxamdulillaah si guul ah ayaan ugu soo dhamaatay dalka ayaan ku soo noqonay waxaan joogaa maanta magaalada madaxda Puntland ee Garoowe runtii waxaan doonayaa inaan qodoba dhowr ah halkan maanta aan bulshada kula wadaago qodobka koowaad waxa weeye waa gudiga khilaafaadka sida aan la socono runtii horena aan baaqay uga soo saarnay warsaxaafada uga soo saarnay gudiga khilaafaadku wuxuu wadadii loo maray ee madaxweynaha xilka ka sii dhamaanayo xilka ka sii dhamaanayo oo u maray ma ahayn wada dastuuriya dariiqa dastuuriya oo dadku iyo umadu ay musharaxiinta iyo umadu ay isku waafaqsan tahay runtii magacaabitaanka ka bacdi waxaan leeyahay dadka gudiga ku maartay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye oo umadu ay wada qirtay inay dad wada sharaf leh yihiin laakiin gudiga aqbalitaankiisa iyo diiditaankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa iyadoo aan filayo in wax wanaag ay ka soo baxayaan haddana waxa aan leenahay wixii bulshada u soo saartaan waxa yaale bulshada iyada soo doortay xildhibaanadeeda iyagaa soo doortay Soomaalidu waxay yiraahdaan magaalo waa madal inta joogtaana waa marag bulshada aad bay isaga warhaysaa sida ay u soo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen hadii dad xalaal ah oo dadkii umadu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen bulsho walba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen ay meesha ka soo baxaneen waxay taasu keenaysaa in ay musharaxiinta iyo bulshooyintuba ay aqbalaaneen waxa ka soo baxa hadii wax khilaafsan ay ka soo baxaneen oo runtii de wixii tuhmada laga qabay maadaama gudiga uu magacaabay hal musharax uu magacaabay waxay keenaysaa in ay bulshadu ay khilaafto musharaxiintuna ay ka soo horjeesadaaneen waxa beeshaas ka soo baxa taa mas'uuliyadeedana waxa qaadaya iyo cirib dameedka ka dhalanaya waxa qaadaya gudiga doorashooyinka ayaa qaadaya runtii dawladda iyo madaxweynaha hadda xilku ka sii dhamaanayo waxa aan shalay lagu eedeynayay inay abuureen xildhibaano aad u kala duwan oo aynan bulshadu waxay isku waafaqday aan ahayn inay maaragtay raadkood aad uga muuqday runtii waxaa kaloo nasiib darro ah maanta waxyaabaha ka soo baxaya madaxtooyada oo dadku ay runtii saddex marayaaneen inay yihiin waxyaabo qalbiga dhaawacaya bulshadana runtii galiyay cabsi inay ka qabaaneen waxa uu gudiga ka soo bixi karaa inay cabsi ka qaadaaneen runtii waxaan marka leenahay dowladda xilka sii dhamaanaya iyo madaxweynaha xilka sii dhamaanaya waxaan leenahay bulshada iyo xildhibaanadooda faraxa kala baxa aamina gudigii aad doorateen ku kalsoonaada waxaan rajaynaynaa inay wax umada wada qanciyo gudigaas soo saaraan waxaan rabaa inaan u diro bulshooyinka reer Puntland baaq ku aadan doorashada maxaa yeelay wax yar baa inoo dhiman muddo 20 beri ah iyo wax lamid ah ayaa inoo dhiman in dalku uu ka dhaco doorasho ay ka dhacdo waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka qof kasta oo reer Puntland ah mas'uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka reer Puntland waxaan leeyahay innaga oo wixii xun meel uga soo wada jeedna haddana inaynu waxa wanaag iyo wanaag aynu haysano aynu gacnaha isku qabsano aynu doorashada ku gaarno innaga oo nabad ah gacmaha haysana
عبد الفتاح عبد الله وركه تي في عالمي قال سومالي نيوز قروي.